munaasabadan oo heerkeedu sareeyo waxaa soo qaban qaabiyay taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah degmada Qardho waxaana salka ku haysay inay soo dhaweeyaan in ururkan loo aqoonsaday inuu ka mid yahay 10 urur ee sida rasmiga ah ay u diiwaangeliyeen gudiga doorashooyinka Puntland kuwaas oo ka qaybgali doona tartanka golayaasha deegaanka ee Puntland intay munaasabadu socoto waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii ururka loo gaarsiin lahaa xisbi buuxa sidoo kalena loo dardargelin lahaa shaqooyinka socda maamulka degmada Qardho kan gobolka Karkaar xogayaha ku meel gaarka ah urur siyaasadeedka ka ah gudoomiyaha ku meel gaarka ah xafiiska urur siyaasadeedka ka ah gobolka Karkaar odayaal dhaqan dhalinyaro aqoonyahan ururada haweenka ee heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale ururka dhalinyarada iyo taageerayaasha ururka ayaa ka qayb galay ugu horeyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaaliil iyo gudoomiyaha ku meel gaarka ah urur siyaasadeedka ka ah gobolka Karkaar Cabdi Rashiid Cabdullaahi Waaberi ayaa goobta ka hadlay runtii caawa xafladatan ballaaran waxay daaran tahay runtii urur siyaasadeedka ka ah oo u soo gudbay 10 urur ka mid noqday 10 urur ee u soo gudbay finalka ururada ka qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka oo ay ka soo bixi doonaan 3 urur siyaasadeed runtii si aan la soconno dowladda hadda jirta oo hoggaamiyo Siciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka runtii xilligii ama sanadkii ugu horeeyay ayay waxay ku dhawaaqeen in ay dhaceyso doorashooyin qof iyo cod ah inta ay xafiiska hayaan ay suurta gelinayaan aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa runtii wax badan baa hore la isugu dayay laakiin ma dhaqaaqin laakiin in sanadkii ugu horeeyay ama sanadkii labaad ay halka maanta marayso bishii 8-aad oo caawa 4 ama maanta 3 waxa loo oran karaa waa wax lagu amaani karo dowladda hadda jirta salaan kadib waxaan mar labaad idinka mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qayaha leh oo aad mar walba ugu heelan tihiin inaad ka qayb qaadataan dhammaan activity-yada kala duwan ee ururka nooc walba uu yahay hadduu ahaan lahaa mid shaqo hadduu ahaan lahaa mid wacyigelin iyo hadduu ahaan lahaa sida kulankeenu caawa halkan ku fadhino oo ah inaynu reyraynta iyo farxadda guushii aynu gaarnay aynu muujino madaxda iyo taageerayaashii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ayaa dhankooda xusay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ururka ayna ka shaqayn doonaan sidii loo gaari lahaa xisbi buuxa aad bay nimanka odayaasha loodkayga way fara badnaayeen laakiin hadda gobolka Karkaar caawa aynu joogno odayaashu waa yaryihiin kaalintii yaa qaatay waa qaatay gabdhaha iyo dhalinyarada maasha Allah haddaynaan shaqo qaban oo aynaan shaqayn oo aynaan ururka inteena halkan fadhiya inteena ka maqan oo ururka ahi ayan guryaha gelin oo xaafadaha gelin oo degmooyinka tegin oo tuulooyinka tegin oo xubnihii bari codayn lahaa aan ururka lagu soo darin haddii ururku inuu guul gaaro waa adkaanaysaa ama ma dhacayso suurtagal noqon mayso taa waa isfaraynaa saacad walba aynu sinimaadno iyo mar walba aynu wada joogno waa isfaraynaa shaqada ugu horeysa oo qabanayna taa waxaan u hambalyeynayaa ururka siyaasadeedka ka maadaama uu soo gudbay 10 xisbi oo 10 urur oo ugu horeeyay uu soo gudbay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu u gudbo 3 urur oo ugu dam finalka ah kan ugu horeeyay inuu soo gudbo baa Ilaahay ka rajaynayaa jada ugu mahadnaqaynaa in laga soo gudbay urur in la joogo gargaarkii laga soo gudbo shaqada badan oo inoo dhimana waa rajaynayaa insha Allah inay meel fiican iyada inagu ekaato insha Allah hadii Allah waxa weeye ugu yaraan 4 milyan oo dad oo bidlan ku nool baa qof walbi bulshooyinka xisbiyada aragtidooda ayuu eegayaa kadibna wuxuu ka dhaxarkayaa isagu sida uu fikirayo ururka wata madashtan saa loo socotaan caa wax weeye madal daaran in xisbigu soo baxay top 10ka xisbiyada waa farxad aad u weyn weeye waxay ku timi dadaal ay sameeyeen inta halkan joogta dhamaantiin iyo in kaloo naga maqan waxaa mudnaanta kuwad la siinayaa oo mudan in loo duceeyo loona hambalyeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Dani oo ah shaqsigii si rasmi ah waqtigiisa xilli doorashadkiisii markii ugu horeysay uu madaxweyne noqday sanadkii kuwaadba nidaamkan isku dayay inuu hirgeliyo wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun ba ku sheegaysa in lagu tartami karo
tartanku marka isagu saas buu furan yahay wixii aan diinta islaamka ka hor imanayn maxaa celinaya urur siyaasadeed ka kaalinta kuwaad ay siiyeen haweenka sida quruxda badan ay u siiyeen oo ay uga soo qayb galiyeen golaha dhexe si cadaalad ah rag iyo dumarba ay u sameeyeen runtii inkasta ay ku soo gudubnay lixdan iyo lixdii xoogaa waxaa ku jiray jahli waxaa ku jiray habsaal waxaa ku jiray maarta qabiil waxyaabo badan baa ku hoos qarsoonaa kaasna waxaa idin leeyahay runtii waa ka gudubnay waxaana inoo soo dhaweeyey madaxweyneheenna halkaa madaxweyneha aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa xogeyaha ku meel gaarka ah urur siyaasadeedka ka ah Yacquub Maxamed Cabdalla iyo guddoomiyaha gobolka Karkaal Siciid Maxamed Faahiye ayaa gabagabadii soo xiray shirkaan raya qardho iyo dadka gobolka Karkaal waxaan uga mahadcelinayaa inaad kaalin nasoo siiseen oo nasoo garow qabateen oo nala soo shaqeyseen oo nagu caawiseen inaan intaa kasoo gudubno aad iyo aad baad u mahadsantihiin mahadnaqaasi dabadeedo ka bacdi waxaan rabaa inaan ammaano sidii horay saaxiibada iga horreeyay u ammaaneen doorka gabdhaha gobolka Karkaal iyo magaalada Qardho ay ku leeyihiin ururka ka ah iyo guud ahaanba dowladnimada Puntland aad iyo aad baan ugu mahadsanahay caawa waxaan ku faraxsanahay inaan u dabaaldegayno ka mid noqoshada ururadii u soo gudbay kaalinta oo ka soo gudbay isreebreerkii hore kadambena insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu saa uga gudbi doono wax badan baa laga soo laysoo waaniyay wax badan baa la ino soo sharaxay waxaan u malaynaynaa inaynu fahamsanahay waxa urur yahay